Barkalamaane nimayaa uu ka dhaalmay beryahan gabayada idiye mashaq sheegin ciiftooyinka raatibka ahaaye bilowgiyo waxa ii gambiyay sadaradeediye jacburkana afka iga bartay oo iska dayrabay dhaaf kolkan iraahdana rag baa curiye suugaane anna wiil masayr baan iyo ruuxina salehe gortan kala firayoon murtida dhab ugu qaashaarto deel qafiy wuxuu iga noqdaa hadal ku maamaa nin yar iyo nin weyn baan hoos la isku soo daray saaxiib intii aan ahayn way iska maanacay kuwa faanka ugu dhoobay nama taqaanaane hadii aan tanaasulo baraalay maxkamadeyne xaqeen tala ka meersha kullay durugtay ceebtiye dunyada ninkan tabar lahayn way suuqdadayaa meel durwa ka nabadooniyaan lagu heshiyeeyne daabad fara taqan ruux haduu salab ku qeyraansho daruuraha markii ay gasho dhinac u boodaahe xusulada agtoodiyo hadii madaxu diirdiirmo oo meel qaraan qura ku dhaco daqarna soo gaaro isagaa dhib doontay muxuu faras u baaraacay atarkii maroodiga xilsho degada kuuskuusay oo inuusan fuuq dhihin biyaha tala ku soo gaaray dabaalnima u geysay ma dhugan wariqa kiisaahe dhirranaanta qaar ka wad baa laga macaashaahe wariyaha qabashadeeda le baryahan moogisaanahay wariyaha qabashadeeda le baryahan moogisaanahay miyad bislow tiri dadka hayska weynayn inaad kaliye wax gaarad tahay hayska dhigin walaalo warbaaqlow ninka waada fahmine yaa qabashadeeda le buu ku yiri kullaylankii walaal walaalshee qabashadiis leh warrin odayaa waxa la yiri dad uu waana kala quusta u soo dacwoodeen markaasuu ninkii ugu horreeyo cabashadaas u jeediyay wuxuu ugu jawaabay aan wax kuu galee wax ma kaa galaa aryaa axmedow aniguba waxaan axmed naaji ka maqli jira maxaan kuu galaa wax ma iga galee garab walaal adiga iska goysay abdi ma adiin waliba ku tartay gacalka igunta lama gaar mare god abeesacada gashayo ku go'dee warnimayo waxaa la yiri nin odayga baa wiil dhalinyaraa u yimi wuxuu yiri adeer ila tali odayga wuxuu ugu jawaabay wiilkii adeer aan kula taliya amay meel kuu kirkiranta aryaa gaboosow anigu waxaan maqli jira geeljira isagoo yaqaan usha meesha uu ka goosan lahaay oo uu ku warsadaa maha uu ka gooyi lahaay warwalla weynay waxaa la yidhi nin odayoo laagan oo aan weligii ugaadhiyo hilibkeeda cunin ayaa maalin walba waxaa arkaa sakaare ka horboodaysa markaasaa wuxuu yidhi warsow sakaare war xigmadaha iyo maamahayooyinkaad sheegteen marka laysku soo aruuriyo macnahoodu wuxuu yahay meel uu caddahay meeli ka madow areer kale maanow hirshabeelli gashadantaa dhacda dhacday warmadeeyow maxaa lagaa dhacay ama kii dhacayan yaa la joogay cabdikuusow dhacdo markay dhacday dhacda waxaan dhiicinse ma dhaacan alxamdulillow wax dhacaya wax dhici jira wixii foogta dhici doona qadar bay ku dhacayaan dhammaan waana dhacayaane maxaa dhacay warnimayow casharada u horreeya saxaafadda waxaa ka mid ah maxaa dhacay goormay dhaceen halkay ka dhaceen siday u dhaceen yay ku dhaceen maxay u dhaceen casharkaas may baan ka damboye intaas dhacda eh say u dhaceen haddaad u dhigi karin dhoobay beer ka faloy warkalamaane waxaan dhicin asii dhacahayow dhabad ku sheegaahe dhacdooyinkaad ka sheekaynaysaan duulka dhigay sheega war dhacda aan weligeed siyaasi soomaaliya ka dhicin ayaa dhacday naga dhagaysta sidii dhici jirtay oo la arki jiray waxay ahayd siyaasigu markuu xil doonayo wuxuusan qaban karin inuu ballan qaado wuxuusan soo qabanna ku faano hayehe maantaba mid kalaa yidhi ceelal malabahan idin qodayaahe idoordha ma musharax kalaa yidhi baddaan mara ka dhigayaa ciiddaan muufo ka dhigayaa buurahan canjeero war mid baa horow yidhi baddoo maraqa buurahoo furina dhirtoo laga dhigay dhegana jaad baa niga dherginaya dad waalan baa tiine siyaasigii ugu horreeya soomaaliya musharax ee run sheega baan idinkaga sheekaynayaana dhegaysta been hore idiin dishay war axmed oo warka iska hubi siyaasi soomaaliya run laguma barane war axmed rabi lagama quustee dalka weli dad baa noole na dhegaystaanugu hor ordinine maanta xaaji muuse suudi ayaa wuxuu soo hor istaagay baarlamaanka hirshabeelle wuxuuna yidhi afar sanaan senator ahaa waxaan soo qabtayna maaqaan adinkaa iga og waxaan qaba doonana ma ogi ee waxaan idinka codsaa minaan u qalmo inaan hirshabeelle metelo idoordha minaanan u qalmin oon dhib idinku ahayna iska kay reeba warnimayow soomaalida been baa rogtay oo musharax intuu barwaaqo u sawiro oo baahiyaheeda warqad ku soo qorto u ballan qaada inuu daboolayo oo iyaguna intay sacabka u tumaan hiliyo hooba isla garab taagay
taagan horaa loo soo eeday muuse suudina maanta wuxuu tusaale u yahay in run lagu tartami karo marka soomaalida waxaan kula talin lahaa haday wax garato siyaasi dambe oo qodobba been akhriya inaysan aqbalin war anigu waxaan la yaabay haaji muuse suudinta baarlamaan soo hor istaago ilaa yiraahdo waxaan qaba doono ma qaan codkiina isiiya geesi sanaas ugu dhiraday warnimay muuse suudi maanta wuxuu cadaystay sirti iyo beentii soomaalida looga faa'iideysan jiray inuu san xil ku rabin arriyadaha ma waadal maqli jirina soomaalidu sanadahan inkii siray uu sabciyan soomaalidu sanadahan ninkii siray uu sacbiyan cabdulla soomaalidu meesha hore ma joogto warwalla weynay siyaasiinta soomaaliland dadkooda been uma sheegaan gowdhan oo madaxda soomaaliland waxay ku tartamaan haddii lay doorto ictiraafkii baan keenayaaye ma taasaa runa warwar maaysaana madaxda reer galbeedku marka ay tartamayaan qodobada ay ballan qaadaan dadkoodu waa kula xisaabtamaa qodob ka mid a haddii uu fuli waayena xilkiisa uu ku waayaa marka waxaa isweydiin leh ma mas-uulka beenta sheegaa eedda leh mase shacabka aan kula xisaabtamin ballanqaadyadiisii war bisla war waxaad ku daydaa ummaddaan xisaabtamin xoolaha ma dhaamaan aryaadhaha xuja ma falantee xaajaa falantee xidigti gallin soorjinna waxay tiri siyaasadda meel weyn inaan ka galaan rabaa runtii rag dambena isma xagxagteen hadda xilka in loo dhiibo maysan mudnayn mugga waa ragga ku tartamaya siritarada hir shabeelle waxaa ka mid a xasan kobac wuxuuna sheegtay baa la yidhi inuu yahay milkiilaha hir shabeelle xildhibaanada iyo wasiiradana anigaa biile buu yidhi waxaanse u malaynayaa sheekadiisu way soo gaabatayo mulkiilihii iyo odaygiiba xaalkoodu waa bariga dhexe marka talow maanta tartanka ma ka qaybgeli doonaa mise uu ka hadhaya war maanta oo kale ninka fahad iyo farmaajo garab ka sugaya lugugeed uma hayso war niman isubin laysku ma hadlayay meed ka wadaa war soomaalidu waxay tidhaa ragna way isgadayaa geelna waa galgashaa marka xasan kobac waa nin siyaasiya maalinba xaaladu dhinacay u socotana waa nin fahmi kara war ma simbirahaanaya miya warwar ma haysaana ra'iisul wasaare rooble howl maalmeedkiisii buu iska wataa shalayna wuxuu la shiray madaxdii iyo guddigii soomaalilan waxayna ku ballameen toddobaadka soo socda inay bilaabato doorashada aqalka sare ee soomaalilan ra'iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed oo hadlayna wuxuu yidhi dib u dhac dambe doorashada soomaalilan geli mayso maantana ra'iisul wasaaruhu wuxuu la shiray wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bankiga dhexe lacag lama bixin kara miyuu yidhi baal weynta yaan lagaa boojaylin ee bacdaa dhuuqso miyuu yidhi war rable muxuu shirarka u wataa isagiiyo madaxweynihii maba heshiine waroobyaalka haddii heliyaang iyo haddii kaleeba madaxweynaha kiidan lafta gareen gujugujuudii ondiinba u waaya bay dhowkanagadii weli la ogaaday ana urudkiinoo yaaryaaran hayna warmadeeya oo awlaaddu way kala baarisan tahaye madaxweyne qoorqoor oon weli quusan ayaa yidhi baa layidhi hal maalin ha laygu daro waryaa alla yaqaan ninku lacag jecla badanaa aryaadhaha war ma haysiina gabarti qaraamada madoobeed ka socotay aamina jiinow maxamed aheed madaxweynaha xaashay gacanta ka saartaa la yidhi akhrisoo ku camal fal inay tiriyaana maha ka muuqata war cabdilla waxaashigaad sheegaysee ma waftigu ka mid ahaa warwarqadda madaxweynaha gacanta loo geliyey antonio guteres miyay ka timid war kulankii aamina jiino la yeelatay ra'iisul wasaaraha wixii looga wada hadlay waa la sheegay laakiin kulankii ay madaxweynaha la yeelatay lama shaahin waxay ka wada hadleen warde waraagu sir weeye war dadka wararka dabagala waxay leeyihiin waraaqda madaxweyne farmaajo loo keenay hadda ka hor mid lamid ah waxaa loo geeyey big brotherkeen abiy axmed war afarweerki ma laga baqay maxaa loogu geyn waayey wadi selection ninkii yidhi miya waraaq loo geyn karaa wadi selection ninkii yidhi waraaqdana wuxuu leeyahy wadi sbeber war wargaduusilan wareejiyoha la geebiyohay jaallu amase roosu war kolleyba waxaan hubaa warqadda waxa ku qoran ikraan inay ka mid tahay aryaadhaha horta kiiskan ikraan naga duuga walee lama dhihin war ninku warow jawaabay wuxuu yidhi dusha nabarka laga dhayo aan hoosta loo degin dawal lagama gaaree diya waa halkeedee taasi hay dambaysee horta gabadha yaa dilay kumaa tahay dembiilow yaase hawsha kuu diray dadka maxaan u sheegnaa dulmi looma hiilshee wargabaygaas raab ciyaalka xafadda qaadeena ka dambeeyey waxayna dhaheen sida loo kala yahay haldoor xaqaa lagu taagnaadaa mor roobla adigaa noo keenay rabbow qofkii dacwo qabow soorar ninkii ummadda dhammeeyow joog markaan waxaa lagu geliyey oo adigaa iska dhigay sida lor waxaa lagu geynaa saaxiib hoos hadda laba kala daran mid door dilka inaad daynaysid qor
ummadana lagu kala riixay tol dalka lagu riday god aniga waxaan kugu ifiyay toosh kiiska intaad gelin isdhor mar hadii lagu qabtana waa toos war abdu ku saw ciyaalka xafada hadu nabi adaba kamide maxay tahay isdhor war aad inta aad isdhor weesid hayay war isdhor laakiin sayo dhafooro heroyu war kala maanay baryahan siyaasada iyo kiiska ka inta tahliil baad ku dawaqdeene maanta waxa la faray wadada fgooyi iyo xamar u dhaxeysay oo ma election giya dukaan bayna u xirnayde hadii mushkilad wal kala daraaro kora la tawadada fgooyi oo madaxweynaha la rabay inuu xariga ka jare maydo laga la tashana la iska furay war mar hadaan madaxweynuhu xariga ka tarin kumeel gaalba la iska simaraya malaha war wala weynay wadadina ma dikreta lagu fura war waxba la idin ma sheegi kare wadadi fgooyi shalay maanta farqi baa u dhaxeeya waana jid weyn oo highway oo afar hada gaariguna inuu hawada socdo iyo inuu dhulka socdo lama kala fahmayo laakiin dhaqan keenana qaanaayo haddana ma isbaara dhiganayna ama godod ka qodanayna sababtoo ah waxa naga dhaxeeya ma ilaashano war darawaliinta waxaan leeyahay wadan nadiif ah sheene inta hawareysiin caruurta halaynina qurur ma haysiin maraykanka afghanistan ka cararay soomaaliya ciidanka ka soo saarnay waa ku celinayna ba yiraahdeen dagaalkii shabaabna waa laba laabayna ahay dheheen war ma hadday ku soo xabaalatooseen afghanistan ba arinje bedelayna arankaano bedelan fado hayaana war afghanistan macdantii ba ka dhamaatay laakiin soomaaliya wali way dihintahay ba la yiri maanta kaabul waxaa ka degay wasiirka arrimaha dibadda dalka qatar wuxuuna la kulmay raisul wasaaraha afghanistan marka daaliban dawlad bay noqotay niman iyo war ma haysaane war waxa ay ugu daray markii la yiri xiriirka caalamkay ka wada hadlayaan war dadkii cabriinta ma ka deynayaan war qoontadii dumar kamid saaheen war soomaaliya ba is cabriinta afghanistan xaalad kaga jira aryaadna samiday abdulla ba wuxuu yiri hoow cabriin sadad aashaqan adaladan saab dhalin cabriin sadad aashaqan adaladan saab dhalin war waxa la yiri anoon hadalka buunbuun isgelin siina badinaynin waxaa jira su'aal bilatay oo baahi loo qabay bulshadan maxaa kuugu haray waa isbarateene maxaa ku dhimano lagu dhahaa war waa dhammaade maxaa ku dhimano